والله دلكن الصومالي اللي يلا مربع قلت إيماني سي لكن سبع لسكولات ده شيء تصالحان وحول الله سب يا سمالي سب يا سمالي تصالحان سمالي وحول كلا بحاء سجل ولا يو سمالي دلعي إير سمالي يابور سمالي ميلا سمالي مقر سمالي حمر سمالي حرير سمالي قرر سمالي قرير سمالي يا قردير سمالي محمد الصومالي دو وقبائل اسكتغي او جيسك افريكا الى هي كوبيري الصومالي دو waxaa jiray waxyaabo oraah ah Soomaali sideedo or maahan dad wax qora ma ahayn taariikhda qora ma ahayn dad mujtamaa oo oral society liira oo xagga hadalka iyo xitaa taariikhaha yaani nimba nimbu si dib jiray oo afka salaasiga sheegi jiray marka Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin inay yihiin Carab qaar waxay aaminsan inay yihiin oromo kuwa aaminsan carabta tusaalahaan ka soo qaadano waxay aaminsan inay ka soo jeedaan qarkood Abubakar Sadiq qaar waxay ka soo jeedaan ay sheegaan inay ka soo jeedaan Aqil bin Abi Talib qaar waxay sheegaan inay ka soo jeedaan Ali bin Abi Talib qaar Aqil qaar Abubakar qaar buu waxbay sheegan laakin waxa hadda sax ahaan loo hayo ma jirto waxa sa jirto in Soomaalida inta badan ay aaminsan yihiin in ay yihiin dad ku shitignaylootig ah oo walaal la ah afarta sidaamada dinaakilada dadkaas oo dhan inay walaal la yihiin oo ay qayb ka ahaayeen boqortooyadii ku shitig saldhigeed u ahaa Asmara in ay qayb ka ahaayeen Soomaalida xilliga waxa way dad Soomaalida waxa way dad dadkaasi ku dhex jiray marka kadib diinta Islaamka markii ay timid intii diinta qaadatayna in ay Soomaali la baxday intii meesha uga hartayna la yiri waa gaalamadow oo Soomaalidu wax unsuriyeenayso ay leedahay waa gaalo gaalamadu dadkii kale yaacni aan walaalaha ahayn in loo bixiyo magaca gaalo Soomaaliyana inta badan dadkaas marka gaalo loo waa oramada iyo canfarta iyo booranta dadkaas oo dhan marka oramada iyo Soomaalidu way wada dhasheen waa wada dhasheen ha dadkan gaalamadu Soomaaliya kala bar ayaga haysan jiray oo laga kiciyay kasoo bilow min gaalkacyo ilaa koonfurta Soomaaliya markii marba meel baa laga soo kiciyay ilaa Hargeysa Hargeysa waa magac booran tusaale kale waxa weeye saxaabadii Rasuulka Cali (sallallahu calayhi wasallam) dadka diinta ka qaatay Soomaali bay ahaayeen ardul xabash markii ay soo haajireen diinta Islaamka oo jirta 5 sano in Nabi Maxamed (sallallahu calayhi wasallam) oo soo diray koox kamida saxaabada yimid ardul xabash la kulmay najashi waxay la kulmay najashi boqor najashi waa tuu badbaadiyay zaylac bay ka soo degeen zaylac dadka degana marka Soomaali bay ahaayeen أرض الحبش لكن أي أرض الحبش بها لقى حكومية قد كل ما ضد اسكت جيرو وعن ساس ترى بضنين أود بضن الله بيئة هاية تاريخ ذو حقور يسابق بغرتو يدا إيتوبيا ما أبسينيا غوبرناتوريه أبسينيا يمن فديي إن أوري مكة يبدينا إنه مكة وري quraanka waa tii lagu sheegay lilaf suuratul lilaf waa tii quraanka lagu sheegay marka
dadkii halka laga barakiciyay ee Soomaalidu dadkii diinta islaamka qaatay israxiix badan baa dhacay illa jubooyinka laga sii barakiciyay waa tan hadda ay degan yihiin Marsabit iyo Mooyale oo ka tirsan Kii ay degan yihiin sida Boranti Rindilihi galamada oo dhan waa tii la soo Soomaaliya laga soo saaray qarnigii 15aad bartamihiisii ayaa laga soo saaray dadkan waxay u kala baxeen Soomaali iyo gaalmado waa taa Soomaalidu marka madad hal meel ka yimid baa muswaadad meel kale duwan ka kala yimid oo qolba meel ay ka timid walaahi dalkan Soomaaliya la yiraahdo marba qolad imaanaysay laakiin siba la iskula dhashay tusaale ahaan waxa walaala ah Sab iyo Soomaali Sab iyo Soomaali Sabki waa farcameen Soomaalihi waa farcameen tusaale ahaan Soomaali wuxuu u kala baxaa 9 wiil ayuu Soomaali dhalay Irir Soomaali Yaabuur Soomaali Meela Soomaali Maqarra Soomaali Xamar Soomaali Xiriiri Soomaali Gurra Soomaali Giriri Soomaali iyo Gardheer Soomaali laakiin magacyada saas loo yaqaan ma waa loo yaqaanaho dadkii wax fahmayay waa yaqaan tusaale ahaan Irir Soomaali hadaan kaaga soo qaado tusaale laba wiil buu dhalay Dir Irir iyo Hawiye Irir ayuu dhalay Irir Soomaali waana bahgaar Yaabuur Irir Soomaali iyo Yaabuur Soomaali ayaa wada dhashay Irir Yaabuur Gardheere ayaa habar gaar dhashay Irir Soomaali iyo Yaabuur Soomaali waa walaalo marka Irir haduu dhalay Dir Irir iyo Hawiye Irir Yaabuur Soomaalana wuxuu dhalay Cali Yaabuur Yaabuur Soomaali haddii adigu Cali Yaabuur dadku uma yaqaanaan waa niman kale yiraa Hubeer Cali oo degan meel afgooye agteeda ah oo shanta caleemood ayay ka tirsan yihiin walaweyn shanta caleemood ayay ka tirsan yihiin walaweyn waa Yaabuur waa shanta caleemood ayay qayb ka yihiin shanta caleemood waa shan qabiil oo isku tagay shantii ayay mid ka yihiin oo ayaga waxa la yiraahdaa marka Irir iyo Yaabuur waa walaalo Meyle iyo Maqarna waa walaalo Meyle Soomaali waa xawaale Maxamed Maxamed Meyle Meyle Soomaali Maqarna Soomaali la dhashay oo isaguna digil iyo mirif ayuu ka tirsan yahay digilku ka tirsan yahay sida Yaabuur uu digil uga tirsan yahay ayuu Maqarna Soomaali isaguna digilka uga tirsan yahay waxa la yiraahdaa Dabare dadku uma yaqaanaan Dabare inuu Maqarna Soomaali yahay waxay u yaqaanaan inuu digil yahay oo kaliya waa Meyle iyo Maqarre iyo Irir iyo Yaabuur baad haysataa iyo Irir iyo Yaabuur iyo Meyle iyo Maqarre maxaad haysataa afar Xamar iyo Xiriiri Xamar Soomaali iyo Xiriiri Soomaali labadaba Tanzania laga sheegaa inay degan yihiin Tanzania dad Tanzania oo hayaamay oo Tanzania iska degay waa Xamar iyo Xiriiri Gurra iyo Gariiri ayaguna Itoobiya ayaa deegaan u ah Gurra Soomaali iyo Gariiri Soomaali waa dad iska soo yaraaday Itoobiya degan yihiin qaarkood dirt ayay ka tirsan yihiin Gurra Soomaali iyo Gariiri Soomaali maxaa ku saaray kii 9aad waa Gardheere Soomaali oo hooyo gooni ay dhashay Gardheere waa dadkan la yiraahdo sida Gaaljacalka Garaha Dagoodiyaha Masaraha Ciisaha Murulaha dadkaas oo dhan waa Gardheere Soomaali weeye tusaale ahaan Dagoodiyaha iyo Ciisaha iyo Masaraha waa wada dhasheen ilmo sarasoor garjan Gardheere la yiraahdo Gaaljacal Riinle Mataan Garjan Gardheere Soomaali isaguna halkaas uu ka galaya Gaaljacal Gaaljacal iyo Gare iyo Dagoodiye iyo Murule iyo dadkaas oo dhan waa wada dhasheen waa dad tira badan oo qaarkood ka yeedaga sida Mandheere iyo meesha la yiraahdo Ilaahay ku darnaaday Wajiya meelo badan bay degan yihiin Soomaaliya waa degan yihiin Dabara oo kale oo isaguna Maqarra Soomaali ah diinsoornimo ka degan weeye marka 9ka Soomaali sidaas ay u kala baxaan marka Irir iyo Yaabuur marka Irir laga hadlana Dir Irir iyo Hawiye Irir marka Soomaalidaas kale ee Soomaaliha kale laga soo tago sheeko waxa jirta dhahayso Dir iyo Hawiye oo meel wada degan oo ilmo Irir ah ayaa daarood
أي أركان أو قبل الدمبرد درة وقصة ولا دمبرد درة أيوبيا ودمية أوبية يأرجي وحبو لبرابي سيدي بقبل الدمبرد درة لوسية وضعي دا درة ووسية لكن رسمي هان دارود مال وكيمت إلهي بأي خان